taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska maamulka Puntland ayaa ka hadlay shaqaaqo dad ay ku dhinteen oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka mudug dhinac Puntland. Shaqaaqadan dadka ay ku dhinteen ayaa ka dhalatay baraakado lagu kaydiyo biyaha, taasi oo keentay dad wada dega halka baraakadaha laga qoday ee gobolka mudug. Saciid Xuseen Jaamac, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska maamulka Puntland, ayaa sheegay in baraakadahan la isku dagaalay ay gaarayaan ilaa iyo 3 baraakadood, isla markaana ay duugeen si aysan dib ugu soo laaban gacanka hadalka dhex maray labada dhinac ee baraakadahaasi isku dagaalay. Deegaano ka tirsan gobolka mudug ayaa sidaasi oo kale waxa uu dagaal ku dhex maray 2 beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi gobolka mudug, taasi oo ka dhalatay baraakado iyo waxyaabo la mid ah. Waxaana tiro dhowr jeer ah oo ay ku dagaalameen ka dhashay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac leh. Guud ammaanka gobolka mudug way fiican tahay, aad bay u xasiloon tahay. Waxa uu ninku dhintay shacaba deegaanka u dhow saaxo, degmada saaxo ee gobolka mudug, taasoo aanu yin qabiil la xiriidha. Isaguna sida ahaan jirtay, waxaan rajaynaynaa in xaalkiisu uusan fasas iyo aanu keenin fidno. Sidoo kale xaalku gobolka mudug waa mid caadi ah. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku sugnayn tagsiimada laandheere oo hoos tagta degmada Buursaale ee gobolka mudug, halkaasoo ay 2 beelood oo walaal ah ay uu muran dhuleed ku dhex maray ama barkad la isku haystay. Kadibna go'aan dowla ayaanu qaadanay oo 3 barkadood oo aagga ka socday ayaynu gebi ahaanba joojinay. Waxaanan ugu talagalay inaynu guud ahaan barkadaha la aaso, barkada mana aagga laga qodi karin maadaama uu balliyadan u dhow yihiin dhulbeereedna carradu leedahay ceelal fara badanna ay leedahay. Taasi halkaasaan ku asteynay haddii Alla idmo. Sagal Siman, warbaahinta City.